anagu haddaan nahay baarlamaanka waxaan rabnaa mar walba in baarlamaanka uu ahaado mid nabad ah, mid xasiloon. Sidaa awgeed, 12 xildhibaan ayaa codsatay in ra'iisul wasaaraha imaado. Taas ayaana sabab u ahayd iyo guddoonka baarlamaanka oo mar walba inay nabad doonayaan isku dayayo ayaa sabab u ahaa in muxuu ahaay ayagana markooda ay u tageen guddoonka baarlamaanka, anagana waa naga codsaday. Marka ra'iisul wasaaraha hadda arbacada inuu imaado ayaa la isku afgartay. Rumeeya ra'iisul wasaaruhu inuusan soo marin habraacii saxda ahaa ee ahayd in marka hore uu soo gudbiyo xogta looga baahnaa intuusan hor imaan. Maya, sax ma aha. Qofka waxaad ku hadlaysay soo gudbi sax ma aha. Habraacii la rabina way soo mareen, laakiin baarlamaanka ayaan waxaan doonaynaa in asagoo oo degan, asagoo buuq iyo rabsho ay ka jirin, in wax la maareeyo. Kulanka golaha shacabka ee maanta, haddii aan ku laabanno sharciyo ayaa ansixiseen oo dhanka waxbarashada ahaa, arrimaha ugu ballaaran ee laleeyahay waxay ahayd baarlamaanka waxaa looga fadhiyaa ka odayeen. Mar haddii madaxweyne idin hor yimid oo idinku yidhi taladu xaggeyga aad bay ugu adkaatay, maamul goboleedyadu waan isfahmi la'nahay, haddii aad ku bixi kartaan qubaxa go'aan ka duwan sharciyo yaryar inaad ansixisaan oo masiirka aan ahayn ma haysaan miya? Mahadsan tahay. Annagu baarlamaanka dadaalka uu wado waxa weeye in mandate ee muxuu ahaa xilliga doorasho ay dhacayso aan xaqiijino, oo aan shacabka Soomaaliyeed aan u xaqiijino waqtiga ugu habboon ay doorasho dhici karto. Qabashadeeda laakiin, qabashadeeda waxaa iskale dowlad goboleedyada iyo xukuumadda ayagi waa wax isku khilaafsan. Waxaad la socotaa Cabdicasiisow in tiraka 3 goor shuruuc aan u ansixinay, qaar iyaga ay la yimaadeen iyo qaar annaga aan keenayba. Qaarka annaga aan keenay waxaa ka mid ah doorashada iyo halka qof iyo halka cod ahayd guddiga baarlamaanka laga saaray. Doorasho ummadda Soomaaliyeed u qalanta sharcigeedaan sameynay, shuruucda aan sameynay, waxaan ku beesgareynay shuruucda dowladaha caalamka ay leeyihiin aan ku beesgareynay. Waa nagu adkaatay bay yiraahdeen samareeb 1 & 2 ay isugu tageen, shuruuc kale ay soo sameysteen Muqdisho ay isugu yimaadeen. Kadib markii ay isku soo khilaafeen meesha la yiraahdo samareeb 3 waxay isugu yimaadeen Muqdisho, heshiis ay isla gaareen oo 17 September la yiraahdo. 17 September heshiiskoodii oo weliba iyaga ay saxiixeen, saxiix heshiis waxaa loo saxiixaa inaan laga bixi karin ayay niman ka baxeen. Raggii iga ahaa haddana samareeb waatan hadda lasigu laabtay, waa kala soocaal waayeen sidau sheegay muxuu ahay baalka madaxweyne. Marka waxaa la rabaa marka xilliga ay doorasho dhacayso in dadka shacabka Soomaaliyeed loo xaqiijiyo oo baarlamaanka Soomaaliyeed uu manage gareeyo oo yiraahdo waqtigaas ayay dhici kartaa. Kadib markaan maqalno hay-adda fulinta hadalkeeda, kadib markaan maqalnay madaxweynaha hadalkiisa, kadib markaan aan guddiga wax soo baara aan sameyno, ayaan waxaan rabnaa inaan xilligaas ay doorasho dhici kartaa aan dhahno. Maamusan tahay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigii uu ka dhammaaday oo dhinacyada qaar gaar ahaan xisbiyada siyaasadeed, musharaxiinta iyo xildhibaanada qaar bay aaminsan yihiin madaxweynuhu maanta in muddadiisu ay dhammaatay wax xilnowsan ahayn. Anigu ma aaminsanay inuu yimaado muxuu ahay firaaqa noocaas inuu yimaadana baarlamaanka Soomaaliyeed 26-kii bishii September ayaa go'aan baarlamaan rasmi la gaaray oo labada aqalo isku jira ayaan gaarnay. Ma jiri doonto hay-addii bedeli lahayd aan la dooran inay meesha ka baxdo. Ha fiiriyaana sharcigii aan ansixinay qodobkiisa 3-aad, farqadiisa 1-aad oo baarlamaanka quseysa iyo farqadiisa 2-aad oo hay-adaha kale quseysa. Madaxweynahan hay-adaha kale uu ka mid yahay. Ilaa laga helo madaxweyne, waxaa madaxweyne sii ahaanaya madaxweynaha hadda joog. Sidaas ay u qorantay waa farqada 2-aad, qodobka 3-aad farqadiisa 2-aad. Ha aqriyaan. Xildhibaane, ma ka mid ahayd xildhibaanadii doonayay maanta ra'iisul wasaaruhu inuu hor yimaado? Ha. Xog badan ayaad heli kartaa, muxuu rabay ra'iisul wasaaruhu inuu ka hadlo? Wallaahi, hadda
boqolkii maalmood waa noola qaybiyba wuxuu ka hadli rabay boqolkii maalmood waxqabadkiisii uu ka hadli rabay boqolkii maalmood soo socotay iyo waqtiga muxuu ahaa oo sii joogay waxqabadkiisii waxyaabaha oo u ah muxuu ahaa priority u ah hortibinta uu leh inuu sheego rabay arbacada uu sheegi doona insha Allah kulankaas arbacada intaan u gudbin dhinacyada siyaasadda ee hadda dalka inta badan hadla waxay leeyihiin waa xilligii la rabay in doorasho ay dhacdo amba waddo u muuqato in doorasho lagu aado ay muuqan lahayd ma aaminsan tahay fashil noocaasa in madaxweyne farmaajo xukuumaddiisa iyo xildhibaanada golaha shacabka ay sameeyeen aniga waxaan aaminsanahay ra'iis wasaaraha imaashadiisa inay noo fududayn lahayd in muxuu ahay aan ogaano xilliga ay doorasho dhici karto ilaa waxa qabanaya waa iyaga waxa abaabulaya waa iyaga waxa gobollada tagaya waa iyaga waxa fulinta iyaga waa in xilliga doorasho ay dalkan ka dhacaysa shacabka soomaaliyeedna dhagahooda lagu dhibciyo in ay noo fududayn lahayd oo as warbixin la siin lahaa kadib markii oo boqolkii maalmood lasoo dhaafay uu nooga sheekeeyo meesha u socda una noo sheegi lahaa taasoo halbeeg looga dhigi lahaa doodaha baarlamaanka ee soo socda laakiin haddii madaxweynuhu si cad u yiri aniga iyo madaxda maamul goboleedyada waa ku heshii weynay ra-iisul wasaarihi shirka dhuusamareeb uu joogay uu qayb ka ahaa idinkani la soo celiyey garti oo la yidhi inagu inta badan waa isfahmi weynay maamul goboleedyadii la leeyahay firaaqna waa la ilaalinayaa oo firaaq lama ogolo halkee loo socdaa cabdicasiis firaaq meel aan iska dhigno baa sharciyan ansixinay sharciga haddii waa ka baxnay aan leenahay dee xildhibaankii dhahay wixii shalay la ansixiyo labada aqaloo isku darsan ay ansixiyeen horta balkaas hala fiiriyo annagu inay muxuu ahaa firaaq imaado firaaq dastuuri inuu yimaado waan ka taxadirnay dalkan waa juhdi badanaan u gelinay inaan dowlad-la'aan iyo burbur iyo rabsho iyo dhibaato inay ku dhacdo fiiri baarlamaanka wuxuu ku joogaa ilaa baarlamaan lasoo bedelo laga helo wuu joogaya xilliga ay gaadhabo waxaa ku soo hartay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ayagana farqada labaad ilaa qofkii ka bedel lahay uu yimaado madaxweynaha madaxweynihii bedel lahay ama asaga mandate cusub haa soo helo ama ha bedele madaxweynihii tobanaad ilaa laga helo wuu joogayaa marka taas sharci hore aan u ansixinay waa hadda waxaa muhiima marka si dadka soomaaliyeed aan waqti loogu dhumin in aan ka wada shaqayno inaan ka wada shaqayno xilliga ay doorasho dhici karto inaan usoo sheegno waa aragnay madaxweynihii waa sheegiyey inuu kasoo caal waayey war bal idankana ku quusta uu yidhi madaxweyne ra-iisul wasaarihi waa noo imaana boqolkii maalmood oon soo dhaafto waxaasaan qabtay haddana waxaasaa ii qorshaysay inaan qabto waqtigaasaan ku qaban karaa hou leeyahay meeshaas haddii ay muxuu ahay ay kasoo meeshaasaan rabnaa inay kasoo baxdo xilliga doorasho la qabana karo laakiin xildhibaanada maanta qaylinaya qaarkood oo hala sheekaystay waxay ii sheegeen in imaatinka madaxweyne ra-iisul wasaaraha ay ku hoos dugan tahay in uu xukuumadda u codsado in muddokorrin dowladda dhan loo sameeyo taas oo iyagu ay aaminsan yihiin in baarlamaanka uu yahay cidda keliya ra-iisul wasaaraha nin wax akhriyo waaye nin wax qoro waaye nin mutacalina waaye wuu u jeedaa qodobka saddexaad farqadiis heshiiskii muxuu ahaa September qodobka saddexaad farqadiisa labaad ayuu akhrinayaa ilaa uu ra-iisul wasaare ka yimaado asaa joogay waaba ku qoran tahayba muxuu ka rabaa marka baalka waa suurtagal inuu yidhaaho hal sano ayaa doorashada aan ku qaban karaa oo nuucaas ah lix bilood aan doorashada nuucaas ku qaban karaa laba saddex bilood aan ku qaban karaa inuu yidhaahdo suurtagal waa laakiin muddo kordhin waaba haystaa muxuu ku falaa waa sidaas ku haystaa golaha shacabku wuxuu noqonayaa halkii arabnaa hogaanka loo waday mar haddii iyaga ku dhowda muddo kursiga ay qayb ka noqonayaan hadda fiiri aniga berito kursiga aniga aan ku fadhiya hadii shaqsi loo soo doorto ama aniga lii soo doorto baarlamaankii 11-aadan uu isbedela ma garataad haddii liisyo doorana waddankayga ma beylihinayo shuruucda haddaba baartadan tanna waxa aan ku fadhiyey waxaa weeye ilaa qof laga soo doorto daahiraasii joogay macnaha saasaan ku fadhiyey laakiin daahir hadduu ka shaqeyn waayo ka waran in meesha uu maaragtay doorasho sameeyo khiyaanalo noqonayo waa u dhaartay in shacabkayga soomaaliyeed aan muxuu ahay aan waqtigiisa lumin ee danta qaranka waxay ku jirta aan ku shaqeeya waa u dhaartay
وح شرعي أنس أصلا ما يني وحط المان عد وياه بدبالة غرن كانوا وتل أو وياه وحنا وضل لهن إنا بربلام كان ويما بربلام كي يسكيمت داير حقيزة كم إيمان فيري وحنا دنت إذا وحنا وشقيني بربلام كداير حقيزة كم إيمان عبد العزيز حقيزة كم إيمان دات كي إنا يقبطان دارش إنا يقبطان الربي أي كوهشين ويقاب كل واحد غبناي أنا جي وسيدا سي يوسف نقط أنا مركه وح مهمة بنبلاس إنا وقر حنا إذا وروقت كاس غبت حلوان حرب أنا سؤالك وديو أو حلوان وبدأ كمر ميران مدحوين فرماجو رئيس الوزراء يا جرها شعبك يا إسكالي مسؤولية دا فشك دورش ذلك ما هي لا بضو ملا وحاسكالي أحمدو يو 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 نكلي را مدحوين أبو لنا دني هي إسكالي يقال كروه دورش أن الله ما ينلا مغمنكر أبسلو تميل كنا لها كرادين مركم سلود من على ذي ما هي هذا كيابين وهذا مغلس تضوم مرة وتنسلي إيه ما أنت ويري كدي ده سقب حس وتجي رجزاره جرو بس تجي وهذا وجدنا أقول لك سواح رجع رفاسن يكسون غناي مح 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 فير لا ما نستري ناي وحوا وجدنا دور شذا وحيك قبسون مويس بودلاند يا جبلاند وين حلك الهذية حدي أي فرماجو يا أحمد مذوب يا دان اسمه روايان مصيرك ومد معي قالوا تيجي مية وأتمنى أنك هدى أنك شقيني إنه هدى أديك ورئيسنيش وحنسمينا هنا وقت كله يس ينام كله هو يدورش كقبضه مكرت حلبان أمين مدبضنا يتقولها شعب كجتة حلبان سياس وحبضنا وغيتهاي هدى دتفر بضنا الصوماليات أي ولو والغبا وغاركوت غربها الجوجان وهبيني مع الميديا يدك صواعية أرنت الصومالية هل كيكو بيشوف كرتها الصومالي وحبه مكالمة يا دلكان وحلو لو ديار غروب كون اسغال بقول لخدن كي مالتي ان قادا نظام كبرلمانيغا ايا لو ديار غروب ان فشلكي انتي ردي ميلتريغي او ان برلمان لهن وا غونيين لكن سيده دبتا دولدها عالم كا اي برلمان كلي ما فشلمان انغو ما فشلمينو دولدين هوري وسخنيسا برلمان ها جوغو مرجع لو نكوناي وي waad ogtahay baarlamaanka asoo waqtigiisa haystay la kala diri jiray alxamdulillaah haddii madaxweynaha joogo wuxuu ku mintay in baarlamaankaas oo umada Soomaaliyeed marjac u noqdo waana ugu mahadcelinayna maxuu ahaay waan rajaynaynaa in go'aan aan ka gaarno doorashada insha Allah loo xal